anigu dacidna uga hamran maayo baasboor ajaanabana ma sito gurubna uma shaqeeyo injio iyo hay'adna uma shaqeeyo risq layga goynayaana ma jiro ilaahay baa risqiga qoray cidna uga hamran maayo aragtidayda gashi baa la bixiyaa mabda aaga lama gado gayigaad u dhalatay gurigaagu waa dahab gobanimadu waa sharaf yacni gardarada iyo xasuuqa iyo dulmiga ayaa baydhan intu ka soo duulay washington yiri waan idku dhiiri gelinayaa waan idku garab taagna wuxuu sheeganayaa dimuqraadiyad wuxuu sheeganayaa nabad yacni wuxuu ummadda afka uga sheegaya iyo uurkiisa baan islahayn dabkuna ku ekaan maayo gaasi uu fidaya aakhirkana caalamku dhan wuu gaadhaya aakhirkana islaam iyo gaalay tagaysa waa la kala baxaya meel dhuxul la istaagaya ma jirayso tobanada caruurta iyo haddaan maata gawraco gayiga iyo dhulkaygaan cadaawaha gabraartiyo gardarada shisheeyaha gaadh iyo difaaciyo gebi iyo jar uga ahay caalamkii oo dhan ayaa indhihiisii ay ku jeestay maanta marinka qasa waana arrin muddo dheer soo taagnayda arrin maanta bilowa maaha islaamkana waxaa looga baahan yahay inuu isgarab taago falastiin maxaynu isku garab taagaynaa qaar baa waxay aaminsan yihiin maxaynu u qaban karaa qaar kale waxay ku odhanayaan innaga gudaheennibaaba isku mashquulsan waxaasoo dhammi inaga ridi maayaan waajibka islaamnimada ah waxaynu qaban karaa waxaa jira hub aan islaamka mooye cid kalaba haysan hubkaa waxaa la yihahdaa ducu waynu qaban karaa waxaynu qaban karaa dhaqaale waxaynu qaban karaa haddii arrintu sii xumaato inuu nafahayna geyna meesha waxaan xasuustaa xalay rayiis aan ka xiiranayay inankii ii xiirayay baa wuxuu yidhi waar waxaan ku socdaa falastiina meeshii aan mari lahaa ii sheega mid kale ula hadlay waxaan iswarma uurkaagu og yahay wax badan baynu qaban karaa markaa qadiyadaas oo xanuunkeeda leh oo aa maqlayseen sida maraykan iyo yurub ay isu berber taageen xalay waxaan daawanayay saddex saxafi oo t v maraykana ka hawlgala oo u damqaday buu yidhi oo shaqadii laga eriyey yacnii gardarada iyo xasuuqa iyo dulmiga ayaa baydhan intu ka soo duulay washington yidhi waan idku dhiiri gelinayaa waan idku garab taagna waxaanu sheeganayaa super baawarka adduunyada ugu weynaa ayuu sheeganayaa wuxuu sheeganayaa dimuqraadiyad wuxuu sheeganayaa nabad yacni wuxuu ummadda afka uga sheegaya iyo uurkiisa baan islahayn ayuu halkaa yimi yurub waa arkayseen waxay ku berber taagan yihiin caruurta iyo dumarkaa gantaalaha lala dhacayo arrintaasi waa arrin ilaahayna qur-aanka in badan inoogaga warramayo suuratulbaqra haddaa akhridaan reer bani israa'iil waa arkaysaan wax laga sheegayo wax qarsoon maaha laakiin maanta waxaan u baahannahay anigu si kale haddaan u eegana xanuunkani islaamka baraarujin buu u noqonayaa iyo dareenkooda inuu kiciyo kii kursiga ee haysanayay iyo kii dhaqaalaha ee haysanayay kii nolosha ee haysanayay nin walba wuxuu arkayaa inaanay waxaani sii jiraynin dabkuna ku ekaan maayo gaasi uu fidaya aakhirkana caalamku dhan wuu gaadhaya aakhirkana islaam iyo gaalay tagaysa waa la kala baxaya meel dhuxul la istaagaya ma jirayso say u egtahay markaa taasaan maanta u imi anigu dacidna uga hamran maayo baasboor ajaanabana ma sito yurubna uma shaqeeyo injio iyo hay-adna uma shaqeeyo risq layga goynayaana ma jiro ilaahay baa risqiga qoray cidna uga hamran maayo aragtidayda taa islaamnimada baan taagnahay mid kooxeed maaha meel yaroo hoose ah maaha dana yaroo shaqsiya maaha waa islaamnimo waa dar ilaahay waa wixii nala faray waa waajibkana saaran waa xaq waa midaanu aakhiradayada ku badbaadinayno oo adduunyadayada ugu tudhanayno oo afkaartayada ku caddaynayno intaas iyo sugaan ayaan doonayaa maanta inaan soo jeediyo sugaantana waa tane iyana waxaan idhi gardariya isyeeliyeel ama goodi iyo faan garmaqaate iyo kibir garaadkii fircoon iyo abujahalgadiisii taariikhda guunka ah galabtana warbaa jira iyo guulihii beder guutooyin xoogliyo gulufkii iyo colaadaha marka goob xun laysdhigo ama gaasba gaas cuno gumuc iyo rasaastiyo gabas lagu idlaadiyo gaaleefta danantiyo gurmadkiiyo haloosiga gubashada talaabiib guryo laga baroortiyo gambaxoorka qaylada laya geeshkii falastiin wuxuu guudka kaga yimi godobtiisa raagtiyo gashigiisa kii qabay gardarada badheedhka ah garawshiya kama sugo gafka iyo xumaantana golahooda maba tago guulguulka ficilkiiyo ninka yidhi gobbaan ahay adiguna gunbaa tahay gaashaan dhig mooye hadal dheerba kama guro goodkiiyo abeeskii guran jiray dhallaankee gudin lagu qadhaabtiyo gaaleefta sidan jiray wuxuu yidhi garaadkii galladaydu waa faan guulahaygu waa kibir garsoorkaygu waa eex guudkaygu waa nacab goonyahaygu waa dhagar
هدي لايقا تشاكتانا قعما هايقو واديك قوباها داقال كانا برما قيدا ما أقان نحاريسنا ما بقالو قميسيقا أدون يدا قميسيقا أدون كيو دولميقانو قعالنا قولافتان كايقيو قفورتا قبينتا قراشان كوداقايا قبلا ديا عيارتانا قريان متلايا قوليا شواوين مركا دودا لايس قالو قوان كايقوان نباد قوغو شايدو واسامو تدكوا قدبون يهي قاسرادا ما أقان عدنا قولين ما يو هايين قابي سانحي قبانا دا عرورتي يهدان ما تقورعو قايي قيا نولكي يغان عداوها قبرارتيو قردهرادا ششيهيها قاريا دفاعيو قبي إيا چاروغا أحي قبي دعا أدون كيو أركتيدا قميسيغا قمعلو أفايستيو ركبا قيرين أفسادي قنا يو هلييجي حالي خذي قن تعالها دوفان كي قاسيو للقرير كلا قطشة باي قاسيقا قرشييو ضيف ميانات قراني قبل انتلاء الدنيوي فلسطين قشيديو نحش كي قلبين ايين ليا قوش كان مانتا ليا قوش كان مانتا قيديو تلابيب قو يهد واديك قعال كي اسديوه قعان قادنا ووهر قو قا ابوان كو قو بيال مسعود با garan wa madaray ba gabadana maroba gurgursha mahad ba geerar maceeba gabal dhaca cad ceediyo qudurka walaala geela wuxu durduriyaba maalintu gamboor cuno geeridiisa faale garashada islaamkana gaasa way ku weyntahay goobaha xurmayntiyo qudus waa maguuraan xaq lama gurgurin karo gashiba la bixiya mabda aaga lama gado qeygaad u dhalatay gurigaagu waa dahab gobanimadu waa sharaf قالي يا إسلام كنا ربي بوقر قادو متبقوني ويا قلت كي يا حباشيو قريدو حق ويا قلني ماذا حبايعن دول ما قودي يا يي قربيانو كاهلين قيديقا حيان كا قرياتا كاكهارين واقباب سيدوني دوية يي قردات كا كوكو قبان قد قدها هلاعيو ديرهذا قبلول كا وفادو دا كالاقرو قو عمالي آركيو قوش يالي باحونا ننكا قاني وركيسيو ننقالاضي وكالارون gabgabti iyo iswaalkiyo aragtida galbeetaal quran aragtida galbeetaal goolkiyo dhufaanada gaawahoodu buuxsamay cabsiyay ku galinine alla guusha bixiye ha ka baqan gufaacada iyo guuxabeenta golihii la dheehe calankana lagu turay gorgor iyo tuka yimi garan waayay aadmigu gala daaqdu wayab waxa haray galoolkiyo mucjisadii iyo geedkii gurayo la sheegiyo maalmihii galaala قومات كيا حسوق في فلسطين وجايستين، قربات كيا دلان كي يجوري قوادا بيئين، كيساس كدمر كيا قلايوس كقيلادا، قبلن كيا إسواقية ضد كي خلاجن طوبين، قاشدا كور ركتيا مرن كي قدوشين، بلدا يقرداتشين، كل عبتا يأبورين، خنط الله جوجا باط فلاي، فلسطين جوجا يديو، وحاجش كوكا جبحي، أما أي قدونتين، كشانتي ذا سيدي، إن عن قوت كلافران، قردنا الله وضلولين، قول لجو عوييو، كما أوي كدارته. qalbiskiya mashxaradiyo guuro ma helooban qiyaankoodu ma ba jiro gudgududka quruxdiyo xaragada ma gaataan geesiga shahiidiyo gadac looma ooyo ilmadoodu gobo umale gabayo hadhaxantiyo godka iyo daluuntay sida galo u hoydaan dhulku guuri maaye nin gabraar ku yimi ba kolay guuri doone godobti safaale nin balaayo guursade qalbisaya maxay dhalay galku seefta diidiyay talawyeena kala guri dabka gaasa lagu shiday Israa'il markuu gubo bari iyo galbeedku bari iyo galbeed iyo arre edagu sii gudub duufaankii geeskiyo guutadii ayuub iyo geeskii xaqaaiman goobii tataarkiyo jaaluud gadiisi gulfafiye raqdooda gurgurkiyo tuku cuni galabaala kala bixi malaweela gudubtay هدان سو غنانادو قولو الله يو ادا غوشا بخييه قرمدكاغا خوغا فلسطين كو غان قبو غرغاركاغا او ديق بايدن غو ديغيسيو ادا غالا جبييه تلادودا كلاغي دولميغاي غالينيو قفكا ايو خومانتانا دولميغاي غالينيو قفكا ايو خومانتانا غنا حاغا كو ادكه عمرغودا غابتيو قبلكودا عييريو وقتيغودا غنا جباي غبا غبا كا سوقاد مسلم كان جو خير ليو ثلاثة وذا جرانسي اللهم آمين وسلام.
ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121